لقمان محمد صالح او كميدا اما اه غودوميها تففترياشا بورك تففترياشا ام ام صومالي تي في لقمان كسو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وغوري وحج على هاي الوقود دي من عيائيات كتفيش كلم تي في بينا رحمل يأيوت دوات الكاردي إورياشا هاي كتن تبيي كليد السحافة إلا المغالي تكتشيغا waa ku faraxsanahay in soo dalbaday kibdi in dadka kala jirinayaan waxaan ku soo dhowaynayaa toddobaadka soo xafiba saaxadda saxaafadda oo aan ahayn mid lagu kala horeeyo laakiin qof kasta oo soo gala mas-uuliyadda ka saaran tahay waxa dadku u gudbinayo waxa kaliya aan idiin dardaarmayaa ee aan ugu luqmaan ahaan aan idiin sheegayo waxa weeye inaad ilaahay ku xidhnaataan xaqa ilaahay haysataan kalsoonidiina iyo baqashadiina iyo ku dhaqankiinuba waa hada dhaqanka diinta haddii diintaada haysato salaadaada ilaashato akhlaaqdaada ilaashato dhaqankaada ilaashato waxa calooshaada gala ilaashato xumaan iska ilaaliso xaaraantan iska ilaaliso shaqadaada way toosisa waxaan idiin dardaarmayaa wuxuu ilaahay na faranayaa wuxuu ina inaga reebana ka reebtoonaada taa haddaynu ka reebtoonaano wax walba waa hagaagayaa shaqo kastoo binaadan qabanaya ama siyaasada ku jiro ama saxaafada ku jiro ama wax kastaa ku jiro way hagaagayaan tusaale ahaan wariyaasha waxaa looga xantaa in lacag la siiyo qof ayaa filgadeeyaan qofna ay ammaanaan maxaa kalifaya qofkan meegayo waxa calooshiisa gelaya ee wuxuu isticmaalaya wax xaaraana taasaana kalifaysaa in qofkii qiyamkiisu dhumo laakiin haddii aad diintaan ku toosnaano wax wanaagsan soo baxaya dadku saxaafadda saas bay ka qabaan laakiin siday ay moodayaan waxa cidda ka bedeli kartaa waa idinka iyo inta ku jirtaa haddii aad idaabtiina hagaajisaan dadnaqankiina hagaajisaan shaqadiina hagaajisaan daacadmida hagaajisaan kogo-naantiina iyo commitmentkiina shaqadaada hagaajisaan weji fiican bay saxaafaddu yeelanaysaa midina way jirtaa saxaafaddu keliya maaha wax la dhaliilo wax khaldan la muujiyo sidoo kale waxbay dhistaa oo waxbay wanaajisaa deegaanka waxaan qirayaa in muddo yar isbeddel weyne ka dhacay oo dhanka xorriyadda socodka magaalo qaran markaa jigjiga markii hore la yimanayay isbeddelka ka hor dhibkii laga kulmi jiray waa garan karaa maantana waa garan karaa horumarka iyo wanaagkaa socda in la dhiirigeliyo waa waajib idinkaa saaran wixii daliil iyo tabasho iyo baahi dadka jirana maaha inaad uga baqato cidnaba waa inaad baahiso oo aad sheegto xaqiiqdana laakiin aad rabbi kaga cabsato waxaa kaloo idiin dardaarmayaa nabadda yeelashada dadku nabad bay wax ku yihiin haddaynaan nabad maanta halkan aan iga jirin deegaanka iyo dhulka kale soomaalida inta bilaa nabadda rabbi nabada siiyo inta nabadda haysatana u siyaadiyo iskumaynaan imaadeen maynaan kulanayn keliya waxaan idiin dardaarmi lahaa uu iska ilaaliya wax kastoo sharaftiina dhaawacaya saxaafadda lacag lagama faa'iido laakiin magacba laga faa'iidaa haddii aad usoo gelaysaan warbaahintaan aad lacag ka faa'iidaan iska daayo bukhaaro furta oo dukaamo furta oo halqalo weyaan laakiin haddii aad soo gelaysaan sumcad iyo magac soo dhawaada sumcaddiina ilaashada magacina ilaashada mar kale waxaan idiin dardaarmayaa xadhiga ilaahay adkaysta ilaahay ku xidhnaada mar kastoo ilaahay ku xidhnaata amaruu idiin hagaagayn aad iyo aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu